كاين اردنو اسكرنا ما ارنكن شرفت هذا يا كرامه هذا ما ها انا دب وصو نقطه انا اسكرنا ما ارنكن ولي بينا تاسين اتحان بابان وقليتري دي بي وول هورتو وحي ماير كلفتي سابا هورتو دي بي وول يدي ماركو ماركي دقمدا هالك يسكسو قران باب هورتو دي ايام مولان اي دي قلب بطيبا ماير عدن ونكوها وينو وحب الله ونكاس طلو ماين عقال ببدل الدوناي لكن دي سفان كاسو بحي فيد ما بضان بحال كاكس يا بور بس لو ماير سما طلق خود عرت دلك يددك يددك بس هو مولان سنة تورا وحيونا حلي صلاة الدين يدد أدو ببركة حلي أو إن أنت اللي لو تشيدني يضم حي معنى بحس بنسا كان إنك قفت مرة وشوابي سيا كل اللي تنلي شواب تهبلها لو شوابي هو مستحيل يا حرام وقاس عبد الرساق قصار وكم إذا بدحنا قميت كواوين السمال لهم وحو كهلي أرنتا إن أنا حسيت أول شيء إن ماير كمجالة بربرة ومجالة سكو عنصرية ذي وقاسكو وعو فرنو دري ماير كمجالة بربرة يسقون أو باقين أرنتا ساي تاي ميل لقح ما ذي استمر كان أو كلابتو أرنتا إن أنت سين سدوا قول أقصها بدل لو حوقا قبتو إن أنت سوى إن سمال لاندرا وإن الريبور مثلا لواقين بير المغلي تمر كلا وين الدلين وين كقبنا وين الدلين يو وبرمجيدي وحي النجا وحي نجوا واجبة إن الهوس ودقنا ما هي الكرة قادم ويعني الهوس لو دقا ويدو ما نقول صح لكن إن أنت شوكتا بورما إن أنت شوكتا لاس عانود إن أنت شوكتا اللهم صل على محمد إن أنت شوكتا أن برعو بربرا عرقابو هرقيسة واه بلا الصومال لاندرا ولما ينطها سنة اتحان بابا وقليتري دي بي وول هورتو وحي ماير كلفتي سابا هورتو دي بي وول يدي ماركو ماركي دقمدا كوبر كان دي برا سابا ما ملو كوشا غالي ما وحد شوغا نمبا دكدن شوغا دي ماريا دكدي دا دي هالك يسكسو قران بابا هورتو دي ايام مولانا اينا اي دي قلب بطيبا وحي هايد حاتا هادي اي ويدو إن السيا واجبة سيو عبد السنين ولا أركي إني كوه حول أرن قاسي أرن خلدوي وما يركو هدو صفاه كو كعي لو أغيد إنه مغلني وقلت بان الله ما يري كنغو ما يعدين ونكوها وين نو حول الله وإنك هستلو ما ينعجل ببدل الدناي لكن ده صفاه كاسو بحي سفيه ده مرحوك هنا ماها لكن ما ير أرن كاسو أرن أدق أرن كاس ما وعنا dumar kan waa dumar ka codka bixiya Soomaaliland 480 codka lagu fadhiyo ama madaxweynaha ku fadhiyo ama maayaha ku fadhiyo ama cid kale baa ku fadhide codka lagu fadhiyo waa ubadkii waa codkii haweenka iyo yeldhalankooda marka arinkaas ka noqo maayro inaan taas yeena soo caban ugaas inaan tuu xashaqtay in la cunsuriyadeeyay loo diidayba inay tartanto hanti ay leedahay la gubay bal ficilada noocaas in Soomaaliland gobol kamida oo waliba dekedii qaranka ku taalo in inaan muwaadinada loogu la kaco ka war hadaan di hadalka la sii buunbuunin oo duuxan aan di dib laga sii abuurin horta wax dhamaan karaya laakiin marka fidmo laga sii deedeede cid walba ka hadla shaki mucaaridka ka hadla ki muhaafidka ka hadla ki wax sheeganay ka hadla ki fidmo badan ba halka ka sii abuurbaysa ka waxaan leenahay fidmadaas intaanay abuurmin in inta arinkeeda la iska dhameeyo waday ma yirtahay iyo haday bara saabtahay iyo haday ku dikad joogtahay arinka la iska dhameeyaa waajib aan leen waxaan arkay shalay ninku doobiyo ku xeynka xusuga u cid marood jeex ku doobiyo ku xeynka hadliyo yar arkay shalay ka hadlay arkaynta ku inuu ka hadlo waajib aan ka saarnaa laakiin madaxweynaha ku xeynka jamhuuriyadda Soomaaliland haysku hayba noqdo laakiin waa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo inuu ka hadlo arrinkeenanta anagayna waajib lagu tooday waajib ku too ka hadlay shalay waajib ku tii in ka hadlaan oo kuwa kale joogay waajib ku tii laakiin isagu qaran ku dhaxu yeedey marka madaxweyn ku xeynka marka aad leedahay madaxweyn ku xeynka muxuu gaadlo oo ka hadlay suudaani ma aha madaxweyn ku xeynka inuu ka hadlo anagay waajib lagu tii iyo adiga ka hadlay waajib bay nagu tii inteena Soomaaliland joogtaa inuu ka hadlo wixii dhibaato war arabka in lagu wadkin ka madaxweyn ku xeynka walna wuliya ninkaas lagama faa'iido ninka daba gala een hadii saa shaqtay madaxweynaha kuxeynka uu qaran yahay maayirkii isagu soo mas'uuliyad ma saarna
oo taay tacadi ka tirsan san inta ma ha way saarantu waxaan u leeyahay bad mas'uuliyad ba saaran la waa maayir suma dalku ku dhaartay dalka iyo dadka iyo dalka soo mu dhaaran mas'uuliyad ba ka saaran wad faanti wali ba darafeen in aad loo ilaaliya miim weynow inkastoo haweenkeenii ween ku faanin oo sharaf iyo karaabo inaga mudayn dumar kan qaran ka jamhuuriyadda Soomaaliland marka in la ilaaliya oo madaxa loo salaaxo oo la weydiiyay ba weynadeel yaani la ayaa waajib inuu ka waxaan oran lahaa sharaf hore waxa ayuuna hadlay salaadiin iyo dad aduun barbar ka hadlay oo inanta dhig loo jeedinay ee ilantii cabashada tabanaysay ee sheeganaysay dulbigaan ugu la kacay dad loo soo abuulo ay soo jawaabaan iyadu maxay macna maxay sabanaysaa horta waa nisaa oo dubar nin ragi oo boqolley markuu kontrol u jawaabayo nusqaan bay tii waa ceeb haddii diiniyan tahay haddii maadi tahay ba inuu ma wanaagsana dumarku sharaf bay naga mudayn mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa haweenku sharaf bay naga mudayn sharaf hadday naga mudayna in la ilaaliyo oo la dhowro oo cirdigooda iyo dee sharaftooda iyo karaamadu la dhowra waa haweenkan ku faananaa in la ilaaliyo waajib waa diiniyan waa maadi waa si walba marka ninka qof dumara u jawaabaya siyaa ka liitan leh naadiru marka waxaan leeyahay jawaabta hablaha loo jawaabaya waa mustaxiil iyo xaraan marka ina cirdinow iska dhammee arrinkan sharaftaada iyo karaamadaada maaha inaad dib ugu soo noqoto inaad iska dhammee baan kulanay oo dee sidaanu kugu tirinayn jacaylkaanu kugu qabnay sl waa in cigaal buu gaari doonaa halkii in cigaal buu adeegsan doonaa dee maanta kaama muuqato sibaa lagu sheegaya ka daabaan leenoo dariiqii dib ugu soo noqo ibraan jokar cb i t v hargeysa waaw wasbiirkii suu fiican saaxiib waad ka heshaysaa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa